أغيها الدولاد وسيد مدى عينبا عمر محمود موس يحمد جاس عيد وكمل وسارة الشغض يا رمها بلشد يا قبل كسرارة يا مانتا سي وذاكرة وقب قلي مناسبة لقفرة يا ترتن كوبادة عكتا وكفر ما يمجال هذا وذا ما جو وكتر سن قبل كسرار ترتن كوبادة عكتا وسواق من قابي مشرح عدام يا محمد نوح ورسمه يا مناسبة لفرتان كاو كسوا قيم قلي مسؤولين تديجان كاسيو يا كوحا كلا دوانا كقيم قلي يا ترتن كاسا وحا وقهر رمبا كاضي منكم اذا قبا قابي ياشا ترتن كواسو شيغين ترتن كوبادة عكتا لوغوتا قلي سيدي لو ciribtiri laha loona baabin laha waxyaabaha dhibaatooyinka ku haya dhalinyarada ay ka mid yihiin qabyaalada iyo balwadaha waxyaabo fara badan ayuu koobka u qaadanaya oo ka mid ah waxyaabaha ay ku sababaysan tahay qabyaalada iyo cusurnimada waxa kale oo ka mid ah muqaadaraadka iyo wixii kale oo la mid ah macnaha sida tahriibta inta dhalinyarada madaxda maanta meesha nala fadhida ay waxaas oo dhan ka hadla assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hadal badan meesha ma yaalo waa kubadda hasocoto dhalinyaro kana isdhexgasho sida awgeed koobka waxaan u dhigay dhalinyarada gobolka saraar dhammaantood inay isdhexgalaan anigan u eegin qabyaalad keliya u eegaya heer ciyaartooy anigoo maanta gashan garabadii miis ka mid ah naabiyaasha halka safan daana sidoo kalena gudoomiyaha deegaankaasi wadaamago nuux ibraahim goosarad xogeyaha dowladda hoose ee degmada caynaba cumar maxamuud muuse iyo axmed gaas ciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sheegay in tartankan ay ka qayb galayaan ilaa iyo lix magaalo oo ka kooban guud ahaanba deegaamada gobolka saraar ayaa baro faraxsannahay koobkan loo dhigay sida uu soo sheegay ciidankii hore lixda gobol ee degmada ee wadaamago iyo korlugud magaalo oo ka kooban 18 aad iyo aad baa runtii aan ku saarnaa waana runtii dhalinyaradan ama kubada ciyaartooda soo tobanay waxa weeye waa bacdii ama dhalinyaradii 18 halka aan deesa ku siinay aad iyo aad marka ugu horreysa ugu faraxsanahay galabta inaan kasoo qayb galo bandhigkan kubadda cagta runtii ee tiimaha badan loogu dhigay oo salaamaya wasiirka dhalinyarada iyo sportiga oo runtii adeegdii u horreysay wadaaga ugu deeqayna maanta dee ay kulli bisinkii audishin ay ka muuqataa isagana waxaan leenahay wasiir waan arkaa maanta dhalinyaradii dee usoo badiyo wixii ka dhanba way u baahan yihiin tartankan ayaa ciyaartiisi furitaanku waxay galabta ku dhex martay garoonka kubadda cagta deegaanka wadaamago kooxaha hormuud iyo horseed iyadoo ciyaartuna ay guusha ku raacday labihii eber oo ay ku badisay kooxda hormuud jaamac boodacadde tv ga qaranka somaliland caynaba